السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيار تشرفت بضن فرحات بان دين رجينا يا نولول وناكسن يا عافي ما تاما هوين إذاني وحي ترين حسيلوني دايدا يا بالقب كي قدين عمس كحدا أيان آدو قشكي سنهاي نبانو وضا شاكي سنة وانو شاكا وداق لأنهاي نكاس marka uu tagaayo waxaan ahay qof aad maskaxeedu ay u joogto alleero hoos u jeeda xilli kasta ka taxadaraysa in hadda isteem qalada uu soo qaado hal talaabo oo qaldan dhinacayga inuu soo qaado. Laakiin marka aan u tago ee aanu cuntooyinka fudfudud iyo cabitaanada aanu wada cabno ayuun ban bedelmaya, kadibna waxba iga sii noqonaya qaab kale anigoo ah oo aan caadina ahayn, isla markaana wax kala garanaya ayaan gurigayga ku soo noqonayaa. Ninkaas ma guursano, muddo badan baanu wada soconnaa, aanu wada sheekaysanaa oo sheekada iyadu ay socotaa. Aad baan iska shakisanahay ninkaasi inuu wax ii geystay ama jidhkayga wax gaadhsiiyey. Waxaan jeclahay inaad ii sheegtaan qaabkaan ku ogaan karo gabadhnimadayda ama xubinkayga fikrada inaan bikra ahay iyo inaanan ahayn. Aad bay u mahadsan tahay haweenaydaas. Dabcan dhalinyarta ee weli gabadha ahaan la guursan, hadalkeeda waxaa ka muuqda in laba arrimoodun ay jiraan: inuu shaki jiro oo iyadu ay iska shakisan tahay, iyo inuu qalad dhacay oo qaladka ay naga qarinayso. Haddii qalad dhacay oo qaladka ay naga qarinayso laakiin ay qaladka og tahay, qaladkaasi waa dhacay. Sidii ay iminka uga joogi lahayd, ninka ay iskaga dayn lahayd, ee xaaladdaas ay u soo afmeeri lahayd, sheekadiisa ay u jari lahayd, ama haddii aanu ahayn nin guur iyo mustaqbal iyo nolol diyaar u ah aanu ahayn, ay u soo ururin lahayd sheekadiisa, tallaabadaas ayaa la gudboon inaad samayso kula gudboon. Laakiin haddii aad isfahankaaga iyo badqabkaaga dhinaca maskaxda shaki kaaga jiro, waxa qura ee ugu habboon ee ugu wanaagsan waa inuu si toosa aad u tagto psychology therapy inaad isticmaasho dhakhtar maskaxeed oo si caadiya kula taliya oo su-aalo ku weydiiya oo physical examination kaa qaado, muuqaalkaaga eega oo ficilkaaga eega oo xilli kasta kula soo hadla oo dadka kula jooga su-aalo weydiiya oo habdhaqankaaga eega oo maskaxaada aada looga baaraandego. Marka haddii shaki xagga cilmi nafsi ahaan ama maskax ahaan aad iska shakisan tahay, waa in dhakhtar cilmi nafsiya aad u tagtaa oo si face to face aad isku aragtaan oo aad u wada sheekaysataan si baadhistaada iyo dawadaada iyo taladaada intaba uu kuu siiyo. Wasalaamu calaykum.